dadkuna inta badan gabdhaha ma jira waxaan moodaa markii gabdhuhu tartamayaan inaan ka dadku aysan jeclayn ragga xaggooda loo ordo marka xildhibaanada waxaa la kalsooni inta la ku qabtaa dadkaaga ama odayaasha dhaqanka deegaanka see rabtaa inaa 101 qofood aa ula dhiilgaraysid oo mid walbaaba fikirkaaga inta uga gedid aad wax la meel dhigtid intoo kalaysa kugu qaadan kartaa caqabad intoo kalaasa ka dhala kartaa musharax xildhibaan roodo waxaan dhegaystay doodaa ka qaybgalaysay linka wasaad calisa isiyo mahadsan yahay dooda waxay ku saabsaneed dhab u heshiisiin qaran marka waxaa rabaa inaan ogaado waxaa tiri we don't care who is going to be the next president anaga ma danaynayna qofka noqon rabo madaxweynaha soo socdo midda koowaad ani aan ku dhahayaa waxay tahay komandiga inaad la horto aa rajiisgaraysatid wixii ka soo laabto deegaankaagan aadna sii badisid waxa aad kulamada aad qabanaysid sida dad naga khibrad badan ama naga xog ogaalsan markaad la kulantid meen boondiya kaaga soo bixi doono sharxeynta deegaankan ka tegay ee laga doortay labay u qaybsameen hadda marka kuwan ugu matala waa kuwo xisbi aanan aqoonin hadda ka horan ugu soo biiray ayay daacad u noqdeen waxay ka fogaadeen arrimihii deegaanka ee xilliga wax loo qabanayo kuwana maamulkay daacad u noqdeen waxaan daacad u noqon doontaa qofka danta deegaankii dalka wada mise qolaa daacad u noqon doontaa haddaad xilkan ku soo baxdo fikradaha ugu muhiimsan waxay tahay qofka xil markuu qaato ma aragno kumataladii si sax ugama soo baxo waa la waayaa musharaxiinta markay wax rabaan aan la arkaa mar kale way baxaan oo isku racsanna soo maa su-aashaas waa midda soo noqnoqonayso waxaan rabo waxay tahay oo caawa maxaa keenay inaan barnaamijkan u qabanno mudnaantu leeyahay maxay tahay waxyaabaha marka aan isweydiiyey hooshaa markaan galaya waxay tahay mararka qaarkood qofka siyaasiga markuu ordaayo amase uu rabo kursiga siyaasadda isagana waxaa u cad dadkana waxaa u cad waa kala duwan yihiin waxaa dhici karta qofku wuxuu rabo oo uu rabo dadka inuu ku matalo iyo dadka uu matalaayo waxa ay rabaan qaarna inay isku mid yihiin qaarna inaysan iswaafaqsanayn marka waxaan iri roodoy ma inaad xamar ku qabato miyay ku mudan tahay su-aashaan oo kale inaad dhegaysatid reecadaadu oo xamar adoo joogo aad reecadaada xamar joogo u yeertid mise sidaan hore idinkugu sheegayba musharaxnimada xildhibaannimada markaan ku dhawaaqayo waxaan uga dhawaaqay halkan cadaado ma inaan mudnaanteedii marka geed fadhigii deegaanadii matalaada lahaa inaad dib ugu celisid oo aad weydiisid siiba qaasatan dhalinyarada oo raggii haweenba leh badanaa ma helaan fursadda ay dadka siyaasiyiinta ay isku arkaan waxaa dhici karto qofka siyaasiga inta badan in oday dhaqameedyada ay isku badan yihiin amase dadka waaweyn inay isku badan yihiin su-aalihiina marka waxaa dhici karto in kuwo badan oo guryaha joogo amase maanta naga maqan inay u faa'iideyn karaan oo aan ka wada faa'iideysan karno marka waxaan rabaa inaan si qalbi ah aan u wada hadalno oo aan isku weydiino matalaad siyaasadeedaan ka hadalnaa xildhibaanaan ka hadalnaa maahmaahyaha waayahan dambe aan maqlaayo waxaa ka mid ah qof la duugay iyo qof xil la siiyaba maalintaas siisa iyo maalintaa duugtaa kuugu dambayso reecadaada maahmaahdaasaa kusoo noqoto marka maahmaahdii maanaa iska dhaadhiciyo inaan fasirto mise waxaan maqlaa dadka adinkoo kale ah oo labeentii deegaanka ah waxa aad dareemaysiinoo matalaada aad ka fahansan tihiin amase aa u baahan tihiin marka waxaa idinkugu imaaday uu barnaamijkeena qayb ka noqon doonaa barnaamijyada socdana ay noqon doonaan dhegaysiga dadweynaha dadka lama matalayo dhagaxaan dad baa la matalayaa bini aadan ah dadka la matalayo iyo deegaanka la matalayo maxaa muhiim u ah waa ku faraxsannahay ka axmed ahaan aniga in qof oo u ordaaya kursi matalaad siyaasadeeda caawi aan issoo hor fadhiisano waa markii ugu horreysay oo kolley aniga aan kasoo qayb galo barnaamij caynkan oo kale ah waagiigii 2016 waa joogay cadaado oo halkan hawsha ay ka socotay
dadkii hawshan ku jiray oo hadda badankood wax qaar ka mid ah wax waayeen, qaarna hadda ay hawsh ku fadhiyaan. Bulsho sidaan oo kale kulli waxba umayna soo doonan ee jeebkooda saarnaayeen. Inta badan kuraastana badankood waa la wada iibsaday. Dadkii marka laba qaybay noqdeen, qof kursi iibsaday iyo qof laga iibsaday, waxay yacni hawsh ku dhammaatay inay noqdeen dad wax kala gatay. Labada qofoodna sideeda marka ay wax kala gataan transaction kooda meeshaas waa ugu dambeysa oo wax dambo ka dhexeeya ma jiraan. Anigu macnaha kuma doodi karo in la imatalo oo qofkii aan shalay wax ka iibsaday ma dhihi karo tuulo heblaaya isbitaal u baahan, meel heblaaya kala msj u baahan, meel kala iskuul u baahan, waxyaabaha doodaas meesha ma taala macnaha. Waxyaabaha ismeeshu uulin waa iska caddahay oo waa in wax la kala gatay. Marka waxa aan saas ugu afeeftay oo aan dhacdaas usoo qaato waxay tahay isla dowrkii 2016 ayaa mar kale timid, haddana oo doorashadii ma ahan yacni vote oo public vote ama ahan, waa mar kale iyo haddana ergooyinkii iyo odayaashii dhaqanka oo wax lay kala iibsanayay. Marka waxaan isleeyahay in caawa laga hadlo matalaad ilama qumana ka aragti ahaanteeda. Sababta aysan u qumanayna waxay tahay waxaan ku riisan garaynayaa yacni waxa imaan doonta sidii 2016 wax loo kala iibsaday oo kale. Matalan tusaale haddaan usoo qaato rowdo kale, rowdo haddii maanta markay tartamayso codkaas laga iibsado oo aan waxqabad lagu dooran, ma jirto sabab rowdo xisaabtan lagu samayn karo. Rowdo lalama xisaabtami karo. Rowdo waxbay gadatay shaar meel yaalay iibsatay ama xijaab meel yaalay gadatay, waa le-ekaaday waana baxday. Taas horta waa horudhac waaye oo aan rabay inaan fariin yacni ugu gudbiyo musharaxa iyo dadka bulshadaba inta codkayga dhegeysan doonta. Yacni qofkii hadhowti musharax rowdo ama qofkii kursigaan helaa ee ka iibsada ayuuna hadhowti baraha bulshada wax kusoo qorqorin ama uusan meelaha ka qalqaylin, waayo cod uu iibsaday ee matalaad moona doonan. Haddii intaas aan ugu gudbo taas, iyadoo waqtiga sida la sheegay uu kooban yahay, haddaan wax yarka idhaahdo matalaad waxa ay tahay, waxaan rabaa inaan kusoo koobo matalaad marka la idhahdo. Dadku siyaabo kala duwan ay uga sheekeeyaan, laakiin aniga aragti ahaanteeda haddii aan yacni maskaxda yarta aan ku fiiriyo, matalaad waxa ay tahay in yacni bulsho meel degan codkooda inta la qaado la geeyo miiska yacni ay fadhiyaan dadka la yidhahdo decision makerska ama dadka yacni go-aamada dalka masiiriga gooya. Anuga mahadcelinaynaa murashax rooda cabdullaahi. Intaas kadib runtii waxay ku fiicnayd qodobkan rooda xildhibaanada inayna weydiiso oo aan idhaahno saan iyo saan no matel, laakiin isna waxaan rajaynaynaa inay xildhibaan noqon doonto nana mateli doonto. Matalaad haddii aan ku hormaro, aniga matalaad waxaan u aqaanaa qof ka mid ah qayb dowladda ka mid ah oo sector dhan oo la yidhaaho legislative ama waxa weyn xeerjadiyaal oo dowladda ka mid ah qof ka mid ah weeye. Qofkaasuna wuxuu xisaab iyo go-aan gaarista dowliga ahu qayb ka yahay. Wuxuu matalaa deegaan gaara, wuxuu matalaa dad gaara, wuxuu matalaa qaranka Soomaaliyeed oo meelaha go-aamada ah heer qarameeda lagu wadaagayo u fariista oo wakiilasho u heli karaa wakiilasho loogu wakiilan karaa. Marka matalaad waxa weeyaan ishee qofku marka wax matalayo, qofka wax matalaya asaamahaas uu leeyahay. Markii loo soo laabtay deegaankiisa iyo dadkiisu wax ay ka sugayaan iyo waajibaadka ka saaran, waxay yihiin xibintaas la xisaabtamaha oo golaha fulinta la xisaabtamaha markii uu fasax helo kalfadhiga u xirmo inuu deegaankiisii tago, soo nood garaysto baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka ka jira, baahiyahaas uu ogaadana uu kula laabto kalfadhigii dowliga waxa weeyaan golaha fulinta ama executive teamka executive kula tagaa. Marka halkaasuu ku sheega waraa deegaankaygii baahi hebla iyo baahi hebla jirto in wax laga qabtaan u baahana. Marka inahaas iyo in la mid ah ayuu sida caadiyanta oo kamanka ku xusan tahay
qofka wax matala iyo matalaado intuba laakiin markii Soomaaliya ay durufaha ku jiro loo soo laabto waxaan islaayay waxba ka duwan waqtigiin Soomaaliya sida hadaba la sheegay system leera 4.5 ku jirta 4.5 ku waxay soo taabanaysaa aniga adigu isku hooyaanahay iyo kala aabaana isku aabaanahay isku hooyaanahay soo taabanaysaa waxay ka digmaysaa roodo oo waxa weeyaan ishee qof dal hormarsan oo adduunka qofku ama gobol matalo ama bulshadan matalo ka yimid ah inay maanta u taagan tahay inay matalo doonto kursi markii hoos loo sii fiiriyo sab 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 waxa weeyaan sheega si ah inay matalo doonto waxa weeyaan sheego hadii la yiraahdo dadka guud u soo saftaan la dhigi doono wareedhe adiga matalada intaan ma gaarsiisnin ay dadku la doori doonaan marka waa arin saameynteeda leh ayadana in la xasuusnaado waa qodo meesha ku jira miyadu markaa waxay tahay roodo adiga matalaadaadu waxay ku saleysnaan doontaa waxa weeyaan habraaca aadiga ah umad isla taqaano iyo inaad u xeerido midkaas kale ee Soomaalidu waxa weeyaan sheeg meesha marada 4.5 kanadu eegto waxa kale oo muhiim ah oo meesha taala qodobkii Axmed Wali sheego ahaa meel hadii transaction ka dhaco oo qofka xilibanimadiisa oo lacag ku bedesho marka horeba suuq lacag ku soo fuulo masrax lacag ku soo fuulo caqabad waqti dheer dhacsatay noqonaysa in qofkii la xisaabtan loogu tago oo la yiraahdo anaga kana matalaysay codkanaga ku soo baxday aaway wixii aan ka sugeynay way adkaanaysa marka waa arin aan kuna wacyi gelinayo asxaabteeda aadna waxa weeyaan anigu dhirigelinayo sanadkan in dhalinyaradu ay juhdi badan galiyaan inaan ergada ku beerno markaasna qofka aan isleenahay waxa weeyaan mustaqbalkeena wax ku soo kordhin karaa iyo deegaankeena dadkeena xuquuqda ay leeyeen ku soo celin kara inaan u doorano si free ah oo ah waxa weeyaan ii sheeg xuquuqdeena barito meel saar dabcan qof kasto oo hamile wuxuu jecel yahay ama yool beegsanaya ama beel buu jecel yahay inuu gaaro xilmaanada waxa leenahay soo dhow laakiin dabcan sidaan la socono marka la raadinayo xilka inta badan dadka xilka raadinaya ama maqaamkii rabaan inuu noqdaano waxay jecel yihiin ama dadka ay u soo bandhigaan wax badan ay qaban doonaan wanaagooda iyo maarada dad fiican inay yihiin gadaal inta badan waxa la arkaa inaysan wax qaban muuqda aysan sameyn qasatan marka la fiirsho dadka xilka noo hayay xilibanada noo ahaa 40 sano soo dhaafay in yar maahan intooda badan waxaad moodaa waxqabadkooda una soo muuqan marka xilmaada roodo waxaad roodo waxaan weydiinayaa waxyaabaha jeceshahay inay noo qabato haddii xilkan ay ku soo baxdo midda xigta aan jeclahay inaan wax ka weydiiyo waxay tahay inta badan marka xil la aadayo ergada marka laga soo gudbo waxaa saameyn badan ku leh odayaasha dhaqanka dadkuna inta badan gabdhaha ma jecla oo waxaan moodaa markii gabdhuhu tartamayaan inaan dadku aysan jeclayn ragga xaggooda loo ordo marka xilibanada waxaan leeyahay kalsooni intee la ku qabtaa dadkaaga ama odayaasha dhaqanka deegaanka maadaama aad waxaad la tartamaysaa rag ay yihiin waxaan jeclahay inaad insha allah xilkaas ku soo bixi doonto haddii ilaahaydmo maxay tahay waxyaabaha aad jeceshahay inaad qabato haddii aad nagu matasho kursigan waxyaabaha aan qaban doono insha allah tacaala waxay ku dhisnaan doonaan dhowr qayb qayb waxay tahay baahida deegaanka deegaanada aan ku matalayo kursiga ka jirto qaybna waxay tahay guud ahaan deegaan wadaagga galmudug baahida ka jirto qaybta kalena waxay tahay baahiyaha ka jiro Soomaaliya oo dhan sababtoo ah golaha shacabka waa golaha sharci dejinta sida uu ogtihiinba marka baahideeda deegaan way ka bilaabanaysaa laakiin Soomaaliya ku dhamaanaysaa baahiyahaas ka jiro waa waxa aan idinkugu imaaday xogteedana aan aruurinayo laakiinse mid aasaasi ah oo muhiim ah oo waxaa jirto deegaanadan ka jirto deegaanadan waa deegaano colaad aad u daba dheeraatay ay ka jirtay waqtiyo badan oo la soo dhaafay oo aan la xaqiri karin colaadaas ka jirto marka waxay u baahan tahay xal helisteeda in da'yarteeda soo koreyso waxbarasho ay helaan waxay u baahan tahay in caafimaad ay helaan waxay u baahan yihiin inay helaan shaqo abuur
intaa markaan xalino kadib oo lagu xaliyo sharciyihii maamul ahaan u deganaa oo kaas ay qusayn doonto xildhibaanada heer gobol matalaayo in la sameeyo sharciyadii caafimaadka, sharciyadii waxbarashada oo kale la sameeyo, xildhibaanada matali doonana golaha shacabka iyagana ay heer Soomaaliya ah sharciyada inta hadda taalo iyo inta kale oo ka maqan inay ku sii kabaan. Laakiinse aniga ahaanteyda qaybaha aad qalbi ahaan ii taabanaya waxaa ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka iyo qofkii markuu wax soo bartay. Waxaad arkaysaa dhalinyaro laba digrii wato oo ku dhahayo waxaan haystaa master's degree oo laba nooc ahna haystaa ku dhahayo, batch laba nooc ah haystaa ku dhahayo. Qofkii waxaa dhici karta marka shaqadii helisteedii inay aad u adag tahay, waana waxyaabaha keeno badanaa waxaa lagu xiraa qofkii inuu haysto qof mas-uulka ah. Colaadaha waddanka jira ka mid tahay oo laleeyahay qofkii xildhibaanka ay keenso xaalado badanaa jiro, xaaladahaas hal maalin kamadoo bixi karno, roodana waxay iyada samayn karta maaha. Xil waan soo qabtay degmada Waaberi markaan joogay, waxa aniga aana samayn karin waxaan la kaashanayay degmooyinka dariskeyga ah, waxaan la kaashanayay maamulkii gobolka Banaadir. Marka insha allah tacaala waxaan rajaynayaa saasoo kale waxyaabaha deegaanada aan matalayo ka jiro baahidooda kaliga inaan isku koobin laakiin aan la kaashado oo dadkii aan cod u noqdo sida idinkaba ogtihiin. Su-aasha walaalkay uu weydiiyey waa su-aalo aad iyo aad u muhiim ah. Maxay tahay su-aal waxaa jirtay su-aashaas la socotay oo aheyd kalsooni intee la'eg ayaad ku haysataa maadaama aad dumar tahay matalaada kursigan in reerka aad ka heli doonti? Waxaa Ilaahay mahadiis ah reecadaadu dhalinyar ahaan inaan ula kulmo caawa ugu horeysay xafladii hore oo aan qabanayay ama kulamadeenii hore dhalinyar qayba ka ahayd. Laakiin waxa ugu badnaa oo joogeen waxay ahaayeen nabadoonadii iyo dadkii geed fadhiga u ahaa kuraasta xeelalka. Ilaa iyo hadda ma aanan arkin ama si caqabad toosa oo iga hor imaatay oo roodo dumar ahaan loogu fiirinayo. Waxaan aaminsanahay matalaada dumarka in ay ku dhisnaato qofka tayadiisa iyo waxa uu qaban karo. Waxaan u malaynayaa caqabadaas mid aan xaqiri karna ma ahan guud ahaan waddanka mid ka jirta inay tahay in la isweydiiyo su-aalaha ku saabsan matalaada qofka dumarka matalayo. Laakiin waxa muhiimka ah waxay tahay ragga su-aalahaas ay ka imaanayaan naftirkooda haddii dib loo fiiriyo soo dumarkii hooyadii ma ahan, adigii gabar soo ma dhalaysid, gabdhihii waxbarashaad u dirtay, maxaa hadhow ku sameynaya, maxaad ka damacsanta? Waxaan ogahay aabo walba iyo walaal walba in gabadhiisa inay hormarto inuu rabo. Marka waxaan isleeyahay waaqacaas dadku way kasii baxayaan, waxay arkeen dadkii in qofkii isagii gurigiisa ay kusoo noqonayso. Hadda badanaa dadka markay shaqada i weydiiyaan waxaa lagu leeyahay gabar baa ila dhalatay oo aan rabaa shaqo in la ii geeyo, gabar walaashay muxuu ahay gabar aan dhalan rabaa shaqo in la ii geeyo. Marka wixii way jiraan dhaqankii, laakiinse waxaan rajaynayaa in laga sii bixi doono, kasii baxeedana uu socdaa inkastoo caqabadeeda aniga shaqsi ahaan aysan iga hor imaanin ilaa haddeer. Arrimaha kale uu walaalkii ka hadlay waa su-aal daweyn oo madaxa daalinaysa la yiraahdaa, waa caqabada waddanka jirto. Saaxiibadii kaaga horeeyeen si fiican ayay uga hadleen, waxaad ka nuuxnuuxiseen ama si aad ka hadasheen caqabada wax kala iibsiga. Adduunyada hormartay oo la matalayo qofka markii uu galayo olole siyaasadeed waxaa ku baxo qarashaad, qarashaadka ku baxo waa qarashaad la yimaado ololihii siyaasadda iyo wixii wax lagu qabanayo inteeda badan. Laakiinse waddamada aniga aan ka imaaday oo kale, qofkii intuu baxo oo uu fiiriyo qofka siyaasiga uu rabo codkiisa inuu siiyo, baa qofkaas siyaasiga adoon arkin amase uusan saan oo kale aanan isku hor fadhiisan, baa waxaa laga yaabaa inaad soo akhrisay waxa uu yahay, waxa uu qaban karo. TV-ga aad ka fiirsatay xilliyada dhibeedyada oo kale, maxaa dhibeed loo qabtaa? Dhibeed Soomaaliya hadda haddii la qabto oo kale muxuu noo keeni karaa haddii uusan qofkii uusan dhibeedkaas waxa uga soo baxaya dadkii aysan ku go'aan qaadanaynin? Marka caqabad aad iyo aad u xanuun badan oo aad ka dhawaajiseen waaye.
waxyaabaha kale iibsiga ah ama transactionka ah. waxyaabaha marka inaan ka fikirno u baahan waxay tahay waxaan ma laga bixi karaa mise lagama bixi karo, miyaan muxuu ahaa rajadeena intaan miya ku ekaataa. dadka naftirkooda rabaan inaan la matalo maxaa ku kalifaya inay wax iibsadaan? qofku markuu wax iibsado waxay ku ekaanay keliya gurigiisa, laakiin galabta waxaan tagay godin laba, waxaan la kulmay dhalinyaro runtii aad ii qiiro gelisay. dhalinyaradaas godin laba aan la kulmay, waxa ay weydiinayeen ama su-aalaha ay weydiinayeen amase waxa ay rabeen waxay ahayd baahida saxda ah oo dhabta ah oo godin laba taabanayso. haddee waxbarasho taha, haddee caafimaad taha, maxaa dadka noocaas oo kale ay u noqon la-yihiin dadka codka bixinaayo? waxaa jawaabtu noqon kartaa inaad ku fikirtiin sistemka jiro oo doorashada dadban ahaa keenay. horaan u sheegay, sistemka jiro oo doorashada dadban ah lama dhihin waxa la kala gato, ee waxaa la yidhi 101 qof oo nabadoonkii leh oo bulshada rayidka ee door ku leedahay baa waxay sameynayaan doorashada sameynaya. 101 gaas qof waa dad ku matalaya kursigaas ay deegaanadu leeyihiin, soo ma? 101-daas qof maxaa loo la-yahay inay noqdaan 101 qof aan wax iibsanaynin? su-aalaha ugu muhiimsan ee isweydiinta mudan kulligeen waa wax mas-uuliyad naga saaran oo dib inaan isku wada noqono ay tahay. sideedaba wax iibsiga xagguu nooga imaaday? yaa wax iibsiga keenay? ma siyaasigaa keenay mise waxaa keenay dadka la matalaayo? dadka la matalaya heer intee la eg ayay inay dadka waxaa geliyaan ma u malaynaa inuu jiro qof rabo inuu wax bixiyo, laakiinse maxay iyaga naftirkooda ku kalifaayo? waa su-aal muhiim ah oo kale. waxaa jirto rooda, haddaa rabtay kursigan inaad qaadato maxaa kuu kalifay? maxaa uga baahantaa? maxaa kursigan golaha shacabka u soo raadsatay? maxaa u raadsan weysa mid kale? maxaase wax kale u qabsan weysay? xaqiiqadu waxay tahay waa su-aalo intaana aniga aan xilka soo raadin ka hor aniga aan isweydiiyey. degmadu waa beri markaan joogay, shaqo ahaantayda shaqada publiga markaan watay, shaqadayda caadiga ah oo caafimaadka oo mental healthigana waan ku shaqaynaya. haddana haddaan golo shacaba aan wato, bariiska iyo qootolyoomkayga meesha uu iga soo galaayo waxaan rabaa inay noqoto waxa caadiga aniga aan shaqaystay, inay aan ku kabto oo aan hore ugu wada socdo. laakiin in matalaada siyaasadeed ay noqoto wax aad shaqo ku qabanaysa ama service wax aad ku samaynaysa. soo warkaas ma cadda. waxaan aaminsanahay anigoo kale maanta iyo dadka ila midka ah inay waajib nagu tahay inaan waddankan u istaagno, dahno xil inaan ka qabanaa u baahanna si aan wax u saxno.